beri oo ku beegan 22ka Juun 2020 waxaa la filan doonaa in guud ahaan dunida laga anko qorax madoobaad. Qorax madoobaadku sidee ayuu u dhacaa? Xaqiiqdii ma cilmi lugayb baa in la sii sheego in qoraxda maalinta Axada ay madoobaan doonto. Qubaro badan ayaa aaminsan, gaar ahaan dadka faaliya xidigaha, in qorax madoobaadka kadib dunida kaws ay noqon karto, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee adduunka. Kalandarka Mayanna waxa uu qabaa in adduunka uu burburi karo. Si kastoo innagu kalandarkan aanan u aaminsanayn, waxaa jira dad badan uu walaac ku hayo. Nabiga nabadgelyo xayeysiinkiisa ahaatee wuxuu muslimiinta faray inay salaad tukadaan xilliga qorax madoobaadku uu dhaco. Qorax madoobaadku sabab ma u noqon kartaa musiibooyinka iyo dembiyada dhulka oo bateen? Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad wax ka faa'iiday leegsaaq, mahadsanid. Koonku maadaama wax walba dhaqdhaqaaq ay ku jiraan sistemka qoraxda ee duniduna waxaa santanka ku jira qoraxda. Qoraxdu maadaama ay aad u weyn tahay awoodda gravitationkeeda darteeda, wax walba sistemka ku jira xitaa dunidu waxa ay ku wareegsadaan hareeraha qoraxda. Sidoo kale qoraxdu maadaama ay tahay xidig, waxa ay bixisaa fallaaro iftiin ah. Fallaaraha iftiinka ee qoraxda ka imaanaya adduunka soo gaara barbar waxaa dhacda sida ay waray kugu jiraan in iftiinka qoraxda bisha ay soo dhex gasho. Xaaladda iftiinka qoraxda bisha ay ku soo aadismatana dunida waxaa soo gaara qayb yar oo iftiinka qoraxda ka mid ah. Bishu maadaama dunida ay ka yartahay, si kastoo qoraxda ay ugu aadismato waxaa laazima in iftiinka qoraxda qayb yar oo ka mid ah dunida uu soo gaaro. Waana sababta qorax madoobaadka dunida oo dhan si isku wada mid ah aanan loogu arki karin. Waddan walba iftiinka qoraxda sida qayb uu u soo gaaro ayaa qorax madoobaadkuna loogu kala qaybiyaa noocyo kala duwan. Si kooban, tani waa sharaxaadda ugu fudud ee qorax madoobaadka uu ku dhaco. Dhacdadani qorax madoobaadkuna waa dhacdo la xisaabin karo marka la ogyahay xawaaraha bisha iyo adduunka sanadkii intay jiraan. Waxaana la heli karaa taariikhda ay xilliyada isku soo aadismi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qorax madoobaadka sabab uu u noqon karo dhacdooyin iyo aafooyinka dabeecadda. Waxaa suuragal ah inuu dhaco dhulgariir ama isbuuc kadib inuu dhaco dhulgariir, sida example badan horaan dunida loogu arkay. Walxaha waaweyn ee maaska leh kownka dhexdii qaankood qaan kale waxay isku hayaan culays. Duniduna maadaama ay aad u weyn tahay, waxay culayskeeda ku soo jiidataa innaga. Bishuna waxa ay soo jiidataa biyaha badda ee adduunka. Xilliyada qaankood, dhanka biyuhu marka bisha ay xigta, biyuhu waxay ku laabtaan gudaha. Marka bisha dhanka kale ay aadana, biyuhu waxay u soo baxaan bannaanka. Waana dhacda loo yaqaan Tidal Phenomenon. Si kooban, bishu dunida waxay ku haysaa cadaadis indhaha lagu arki karo. Haddii aysan jiir lahayn ama qadankan uusan ka dhexeyn lahayn, way adkaan lahayd in dunida lagu sii noolaado. Sidaas oo kale, bishu waxay soo jiidataa carada dhulka, maadaama statistics ahaan ay aad u yartahay, suuragal ma aha in innagu aan dareenno. Balse waxaa hubaala xilliyada wareegga dhulka iyo qoraxda isku soo aadismaan, waxaa laba jibaaq ziyaada heerka cadaadiska dhulka ay ku hayaan, waxaana sabab ay u noqon karaan in dhulka dhulgariir uu ka dhaco. Si kooban, qorax madoobaadku waxa uu siyaadiyaa jaaniska dhulgariir dhulka inuu ka dhaco, balse suuragal ma aha in qorax madoobaad walba kadib dhulgariir la fisho. Sidoo kale, waxaa jiri kara xaaladda qorax madoobaadka uu socdo in isbeddelo badan oo bani aadamku uusan ogeyn in dhulka hoostii ay ka dhacayaan. Waana sababta nabiga nabadgelyo xayeysiinkiisa ahaatee 1400 sano koon uu u yimi, haddii qorax madoobaad iyo dayax madoobaad uu dhaco, salaad uu istaaga. Waayo xaaladani qorax madoobaadka dhulka iyo noolayaasha waxay ku tahay mid halis oo qatar aad u weyna. Qofka muslimka ahna waxaa wanaagsan ixtimaal walba inuu dhintay isaga oo Alla hortaagan. Balse dadka qeybo badan oo ka mid ah waxay xirtaan okiyaal iyaga oo qaflad ku jira oo daawanaya qorax madoobaadka. Qoraxdu waxa ay nolosha bani aadamku u tahay energy-ga ugu weyn uguna muhiimsan nolosha. Marxaladda walxaha waaweyn ee maaska leh qoraxda iyo bishu ay isku soo aadismaan, dunidu waxay u tahay mid halis aad u weyn ah. Waagii hore, dadku waxay aaminsanaayeen in qorax madoobaadka astaan ay u tahay dhimashada qof weyn ama qof caan ah. Nabiga nabadgelyo xayeysiinkiisa ahaatee, fikirkan qardhan ee dayax madoobaadku dadku ay ka haysteen markuu saxayay waxa uu yimi, sida laga soo wariyay Cabdullaahi ibnu Cumar, waxa uu nabigu yimi, qoraxda iyo bishu looma qabto qof dhintay iyo qof dhashtay darteeda, waa laba aayadood Ilaahay uu leeyahay. Haddii aad aragtaanna, salaad u istaaga.
waxaad ka heli kartaa majaladka labaad Musnad Imaam Axmed ibn Xambal xadiis 109. Waxaa sidoo kale xusid mudan dhacdadani qorax mudoobaadku inay tahay dhacdo cilmiyan la xisaabin karo, lana og yahay qadamka sanadkii ay xilliga isku soo beegmi doonaan. Mar haddii sheyga laga haysto daata looga qiyaas qaadan karo, sheyga waxa uu ka baxayaa kategoriga cilmulqaybka. Sidaasi darteeda, ogaanshaha dayax mudoobaadku ma aha cilmulqayb. 4 bilkahor, waxaan barta Facebook-ga aan soo geliyey muuqaal aan uga hadlayay haddii 24 saac la weyn lahaa qoraxda, dunidu maxaan ku dhici lahaa? Maadaama mawduucani uu quseeyo qoraxda, daawasho wacan haddii qoraxda la weyn lahaa maxaa dhici lahaa? Haddii 24 saac dayaxa la weyn lahaa maxaa dhici lahaa? Kaba soo qaad, maalin duhunkii adigoo bannaan ka socda ayaa hawadu hal mar ay madoobaatay, jawiga oo dhanna waxa uu noqday mid mugdi ah. Xaaladaasi dadka oo dhan waxaa ku dhici lahaa angagax, cabsi iyo walwal, waayo jawiga maalin duhura ayaa waxa uu isku beddelay habeen. Haddii xaaladani oo kale ay dhacdo dunida, iftiinka dayaxa keliya ma aysan dhumin lahayn, waxaa kale oo ay dhumin lahayd giraafitigeedu, waxayna ka bixi lahayd xadkeeda. Dadka dunida oo dhan waxaa ku faafi lahaa angagaxa. Xukuumaduhu si kasto ay u kulmaan, arrintani ma aha mid ay wax ka qaban karaan oo awooddoodu ay leeyihiin. Dhulku waxa uu isku beddelay mid habeenkiisu joogto ay tahay. 24 saac ugu horeeya, dadka dunidu si kastoo walwal iyo cabsi ay ugu jiraan, waxaa isbeddeli lahaa jawiga kulaylka. Dunba dunidu waxay bilaabi lahayd inay qabow noqoto si tartiib tartiib ah. Meerayaha Jupiter iftiinkiisu meel fog ayaan ka arki lahayn xaaladda mugdiga ee dunidu ku sugan tahay danteeda. Xaaladdani mugdiga joogtada, dadku waxay bilaabi lahaayeen inay isticmaalaan waxyaabaha gacan ku samayska si ay u helaan iftiin iyo kulayl. Tani dadka aanan awoodinna waxay u naqan doontaa mid aad culayskeeda u leh. Qof walba ee aanan helin bisha ugu horeysa kulayl iyo iftiin ku filan waxa uu dhimanayaa qabow dantiisa. Waxaad sugaysataa duni maalin oo dhan aysan ka jirin habeen joogto ah. Dadka dunida oo dhanna ma aha arrin ay wax ka qaban karaan. Qur'aanku wuxuu leeyahay, bal ka warama haddii eebbe habeen joogta ah dhulka uu ka dhigi lahaa ilaa qiyaamaha, yaa alla sokadii iftiin idin keeni karaa? Miyaydan wax maqleynin? Suuradda Qasqas, aayadda 17. Intaa keliya ma aha, waxaa dunba istaagi lahaa 24 saac gudahooda shaqada photosynthesiska. Dhirta oo dhanna maadaama aysan helaynin ilayska qoraxda, geeduhu waxay noqonayaan kuwa aan miro lahayn. Dhammaan xayawaanada dabeecadda ee duurjoogta ah 900 waxay baabi'i lahaayeen bisha ugu horeysa. Xitaa markaan ka soo tagnay ilayska qoraxda, muhiimadda jirkeena iyo habsocodka dhiiggeena doonka muhiimka ah ee uu ku leeyahay, waxaa dhibaato oo keliya inoogu filan inaanan heli doonin wax miro ah oo dhulka ka soo baxa. Qur'aanku wuxuu leeyahay, naxariista eebbe waxaa ka mid ah inuu idin yeelay habeen iyo maalin aad ku nasataan, sidoo kalena aad ku dhex shaqaysataan fadligiisa, waxaad mudan tihiin inaad ku shukrisaan. Suuradda Qasqas, aayadda 73. Goobaha geothermalka Iceland oo kale waxay noqon lahaayeen jannada dunida. Qof walba aanan u suurtagelinna qabowga ayuu ku dhiman lahaa. Xaaladani habeenka joogtada ee dunida ka jirta danteeda, gaasaska hawada inoo sameeya atmosfeerka waxay bilaabi lahaayeen inay isku dhegdhegaan. Daruuraha cirka, midabkii aan ku naqaani, way iska bedeli lahaayeen. Dhulku waxaa ku soo dhici lahaa oksijiin sida barafka oo kale adka ah. Maadaama 99% dadka dunidu ay baabi'i lahaayeen sanadka ugu horeeya, keliya inta yarta ee fursadda u heshay imkaaniyaadka dabeecadda inay ka faa'iidaystaan waxay u baabi'i lahaayeen gaajo. Si kastoo ay xaaladdu u adkaato, bani aadamku haddii uu ka ciqaab tirmo dhulka, xitaa badaha dhexdooda waxaa laga heli lahaa xayawaano isaga nool oo aanan ka banqabin xitaa waxa dunida ka dhacay, sida ecosystemka oo kale. Haddii dunida bani aadamku uusan jirin, xitaa ecosystemka dabeecaddu waa mid soconaya. Si kooban, muuqaalkani waxa uu ahaa sanaarnyo xaqiiqa ah oo ka tarjumaysa waxa dhici lahaa haddii ilayska qoraxda oo keliya la waayo. Dadka intooda badan ma ay fahamsano nimcada ilayska nolosheennu uu u leeyahay. Fasubxaanallaahi xiina tumsuuna waxayna tusbixuun.